dagaalka horta meesha ka jira on la dhaafeyn sodok on wiil la dhaafeyn on gabar la dhaafeyn on wax qof la dhaafaa la horta dagaal xeebeed dagaalka dagaalkii la faca ahaa ee saddexda awow iyo afarta awow Soomaaliya is dili jirtay waa laga ilbaxay galguduud buu ku haray beesha cayrow beesha cayrow cayr bari iyo cayr qoraxsima iyo cayr koofur idin kala qaadi ma idin kala qaadayo xabada joojiya in laga ooyo dadka oo soo dila iyo isagu ma soo noqon karaa talow mase waa dhiman karaa in looga ooyo ayaan rabnaa war dadkii saas isku ahay oo isla dhima jiray oo isu dhimri jiray oo wada dhashay yaa dhexdhigay fidana fidana yaa dhexdhigay odayaasha dhaqanka iyo culimada beelaha cayr iyo dudubley ayaa baaq nabadeed waxay ka soo saareen colaad beeleedyo ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud dagaal beeleedyadan ayaa waxa ay ka dhaceen bariga iyo koonfurta magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeba waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada halkaasii ku dagaalamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan colaadda isla markaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo dhameeyo colaadda ka dhaxaysa waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac iyo sidoo kale waxgaradkii iyo culimadii kale ee ka soo qayb gashay kulankan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho isla markaana baaqa lagu jeedinayay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Galgaduud waxaan halkan baaq nabadeed uga direynaa dadka walaalaha ah ee labada beelood ka soo jeeda ee ku dhaqan gobolka Galgaduud ee od wadaagta ah ee qaraabada ah ee wiili abtigiisa wiili awowgiisa wiili sodogii ah een halka sida culimadii ay u sheegeen iga horeysay shaydaanku uu ka faa'iideystay oo qoryaha isugu dhiibay oo hubka isugu dhiibay waxaan leenahay walaalayaal dagaalka joojiya dagaal wiila ku dhintii wiil kuma dhasho war marka dagaalantaan ee dhimasho dhacdo ee godka labada mitira aad gelinaysaan wiilka jecleysaan oo wiilka aad jecleydeen oo dhintay godka labada mitir aad gelinaysaan ee la ooyayo ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay ooyayaan walaalayaal iskow inta aan wiilku dagaalka aadin nabadoonnada iyo dadka jooga meesha wax ka dhacayaan oo odayaasha ah wiilkaasu intuusan dagaalka aadin ha la qabto gacanta ha la qabto haddii ilaahay ku hala fariisiyo waayo wuxuu mar walba soo noqonayaa asigoo khasaaray hadduu xitaa soo noqdo isagoo khasaaray oo walaalkii soo dilay oo soo daalay oo rasaasu ka baxday oo qarash ka baxay walaalkiina soo dilay ayuu soo noqonayaa waxaan meeshaanba uga diraynaa dadkii yacni ehelka naga ahaa oo joogay gobolada dhexe oo ehelka ah xaqiiqatan oo wiili abtigiis wiili adeerkiis yacni matana wax laga sheegi kara ma ahan wax la sheegi kara ma ahan waa dagaal ceebeed waa dagaal yacni matana aan loo fiirsan waa dagaal shaydaanka shaydaamada u weyn oo la yiraahdo indhaxamil oo ka shaqaysta weeye dagaalkaas iyo yacni qaraabnimada iyo ehelnimada yacni matana aan la dhowrayn oo la isku xasuuqayana culimada ka hadashay mudankiisa mudankooda maalinta qiyaame yacni qeyr darada iyo yacni faa'iido darada ay leedahay culimada ka hadashay dhulku ma guurahayo ehelnimaduna ma guurayso yacni guryahaas la wada degana doonaa hadhow markii la islaayo oo eber la iska dhigo boqolaal la iska dilo baata guryaha la soo dogaa leeyahay abti xaa kugu dhaqan adeer xaa kugu dhaqan in la isleelaa la rabaa dadkiina waa laayo waa dhintay waa la baabayiyey waana hubaa inay taas u dhacayso aakhir marka si saas u dhicin wixii dhinta waa dhinteen allah uu naxariisto inta jeer aan dadooda la qabtaa baa la yiri inta dhiman hala daba qabto xabadan hala joojiyo meesha noo abaaran anaga waxaan leenahay xabada joojiya dadkaas isdilaya waxaan leenahay joojiya dagaalka joojiya dagaalkaan leenahay waxaan leenahay haddaan nahay odayaashoodii dagaalka joojiya waa ka wada hadlaynaa dhib ayaa ka soo kordhaya kii horena dhibaa ka soo kordhay sidaasaan leeyahay
habadda hal joojiyaan leeyahay qolo walba guriyeeda ku akaataan leeyahay dagaalka hal joojiyo sidaas aan leeyahay een meelaha qaar waxa la leeyahay abaabul ka socda een waxaan leeyahay abaabulka hal joojiyo abaabulka hal joojiyo hal ugu akaado guriyaha een haddaan nahay odayaashiin waa sunnimid annagoo idin matalayna waxaan go'aansanay in la joojiyo dagaalkaas lagana wada hadlo cudurkii jira carabka lagu bixiyo dagaalka meesha ka jira horta waa dagaal ceebeed magaciisu waxaa la dhigi jiray xabada weyn iyo hebel iyo hebel la dhigi jiray dagaalka horta meesha ka jira oon la dhaafayn sodog oon wiil la dhaafayn oon gabar la dhaafayn oon wax qof la dhaafaa la horta waa dagaal ceebeed dagaal ceebeed waay waa lagu aakhira beela waa lagu adduunye beela waa lagu dad beela waxa weeye wax laga faa'iidaya lama arko waxaan leenahay walaalayaal dad islaam ahaan nahay dad islaam ahaan dhammaanteen nahay haddana waxaan nahay dadkiinnii waxaa ku dhintay dagaal nin aabbihii ku dhintay oo walaalkii ku dhintay oo wiilkii uu dhalo ku dhintay oo baalkii maxay ahaata laga yaaba in xataa dumar uu ku dhintay ayaa og xanuunka uu leeyahay walaalayaal waa idinla xanuunsanaynaa intii dhimatay allah u naxariisto inta bugta inta dhaawacaana ilaahay baan u baryaynaa ilaahay ha bogsiiyo waxaan leenahay annagoon idin kala soocayn walaalayaal waxaan idin leenahay xabadda joojiya ilaahay u noqda ilaahay ka baqa waa dad dhiig wadaaga waa dad dhul wadaaga waa dad diir wadaaga intaasoo dhan marna kala matagi karaan meel cidlaa kuma kala go'i karaan waxaan ugu baaqaynaa oon xoojinaynaa baaqa la soo jeediyey ee nabadeed ee in xabadda la joojiyo oo loo hoggaansamo waa soo jeedinaynaa labada beeloodba waa u jeedinaynaa faa'iidada ay leedahayna waa midda laga waramay waxaan leenahay culimmada dadka waxgaradka meesha jooga cuqaalada nin walba oo meeshaas taagan oo mas-uul ah waxa uu mas-uul ka yahay inuu arrintaas daba qabto oo joojiyo oo arrintaas uu meel uga soo haro nabadduna waxa ay tahay waa naqaanaa colaadna waxay tahay waa naqaanaa wax faa'iido lagu gaarayo ma jirta haba yaraatee dadka inay kala geyso la kala cararo la kala qaxo oo daaqsimidii lagu kala tago intaasoo dhan dhibaatay leedahay nabadduna waa dareensanahayo waa nabad barwaaqo iyo meel walba caana ay yaaliin sidaas daraaddeed waxba gaara lama kala hayo waxba gaara kalama muuqdaan sida loo sheegana dagaalku dagaal ceebeed waaye arrintaas waxaan rabnaa walaalaha jooga meesha ee labada dhinacba ka kooban arrintaas inay mas-uuliyadooda qaataan waxaa la rabaa marka baaqaan dirayno in la dhaqaajiyo beri laga bilaabo dadkii tegi lahaa la diyaariyo gobolkii la tago ugaasyadiiya jooga nabadoonnidiiya jooga culummadiibaa joogta maamulkiibaa jooga mas-uul oo dhanaa jooga dagaalkaa sidii lagu jooji lahay in laga tashado oo go'aan la gaaro maxamuud hiraabow dib intay isugu noqotaan hadalka guntiisa inaan gaarno haddii la rabo dabad iyo daaqal inta wada hadashaan arrintaanu arrin dhow iyo arrin sahlan midna ma aha ma maqle cayrna dib ha isugu noqdo dabad iyo daaqalba ha iswaraysto arrintan in raalli laga noqdo oo dadka walaalaha ah oo dhiiggooda la kala joojiyo ha lagu talagalo dhib maahana dheefka dheefi maydaan kuna arki maysaan waxaan leeyahay xabadda iska dhiga qoryaha joojiya wixii dhintay waa dhinteen wixii dhaawacmay waa dhaawacmeen waxaan leeyahay haddaad wax naga maqlaydiin oo dhegihiinu furan yihiin ood alla kacabsi idinku jiro xabadda dhiga qoryaha dhiga dagaalka joojiya nabad qaata ilaahay baa ma aragtay wax ka khayr badan oo ka wanaag badan idinkugu bedelaye waxaan u soo jeedinay ummadda dagaalamaysa dagaalka ku jirta inay joojiyaan oon ugu baaqno nabadda oon ku celinno oon ugu baaqno nabadda mar kale walaalayaal wax ka dhalan maayaan wiil dhinta waxba ka dhalan maayaan wuxuu dilay abtigii wuxuu dilay adeerkii wuxuu dilay awowgii waxba ka dhalan maayo inay intaa yihiinna waa caddaynaynaa
انت اين يهين اووو يا ادير يا ولال انت كد حيدا ان يسو يهين ان عدينينا ولال يال وحبك صوبخي مايان تدباتن سنان جرا دلشدي دي كور مش هذا لو ديرا يا لو ديراي ولا شي جرا ان شيني حبد جوجيا ولا يسو ما جري ان سن ما ادني حبد جوجيا وعلينا هاي ولا ليال وباقي يجا قاتا صود وادا باقي يجا قاتا وحنسو جيدين إن مركا باقا عن كم متاني سنة هاي ولا لها محمود هراب يو ولا لها محمد مدرك عس كم متاني سنة مقدشو أو دارن قبل كجل جدود رنتا وعند مركا لقى هلا يو دجال كجلا وكوين هاي دول وين وكجرا وحدود عدو كلا ودن قال غريا لو كجرا ويجان ده الوجود لسد حسن وكسع دجال marka si guud inay u qaataan dadka gobolka joogal guduud oo walaalana oo wax maqlaan oo ay ka walaaloobaan naarta walaaluhu ka hobeen iyo walaashoodu ay ka joogan ayaan soo jeedinayna baaqna halkaas uu daaran yahay hadaan nahay labada beelood waxaan ka mataaneysanahay sidii oo hadana alle ay arkayso ku dambeysay baaqas aan tan jeedinayno baaqas aan jeedinayna ku mataaneysanahay walaalayaal waxa badda joojiya habad joojina oo horeeyda baaq habada joojiya waxa kale oo ka dambeeya waa asagu imaaneyna waxa kale oo ka dambeeya waa kooda hadlayna googlaha waa dhigayna waa imaad doona warkii dhamaaba waxa gooyay xariiriyuhu waxa uu yiri googlahan googlaha ka dambeeyo bari bari dambe bilaabo doona aag dambeeyo in la sii wado maaha waxaan leenahay baaqaasan ka mataaneysanahay xamar baan joognaa nooma kala maqnaa culumo iyo nabad doono iyo salaadiin wax alla waxa leenahay xamar aan joognaa waxaan leenahay dagaalka joojiya nin oday ah nabadoona oo qaliyo halkaas soo taagay baa wuxuu yiri oo ciroola ah maalinkan dhashay waa la isdilay dagaalka dagaaladii la mid ka ahaa Soomaalidu waa ka ilbaxday dagaalka dagaalkii la faca ahaa ee saddexda awow iyo afarta awow Soomaali isdili jirtay waa laga ilbaxay galguduud buu ku haray kuwii qabaalka isku laayay 500 iskaga dilay maanta dagaal siyaasadeed iyo dagaal macna kale leh mooyaane dagaal qabiil isku qaadimayaan oo ilbaha sida walaalihiin u ilbaxeen iska daaya dagaalka haba ka macaashi maysaan aniga ku hadlaya magaca labada beelood iyo kuwa maqanba waxaan baaq u dirayaa inay joojiyaan dagaalkaas cadaabta ah oo ceebta ah oo xun gooshuna si mugul iyo miisaan lahayn kuwa furan tahay ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu dabka damiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigooda inuu ilaahay inuu ku shubo waxa mataqaana wanaag ah xabada inay joojiyaan inay mataqaana dhulka ciidda arshid wada deeqda inay wada daaqaan waa walaale ilaahay aan ka baryayna ilaahow jow nabadeed ilaahow arada ku soo dabaal ilaahow jow nabadeed ku soo dabaal ilaahow nagu kabo nagu kaalmay ilaahow nagu gacansi ilaahow waa ku baryayna maanta ka bacdi meeshaas ay saculaado ka dhicin ilaahow ilaahow rabbi nagu karaamay ilaahow nagu karaamay ilaahow nagu karaamay ilaahow nagu karaamay ilaahu quluubtooda shaydaanku uu kasbaday ilaahu adaa gacantaada ay ku jiraan ilaahu qalbigooda dhinaca kale u gadi ilaahu qalbigooda wanaag ku gadi ilaahu maanta ay taleefoonada isu diraan oo ay baaq nabadeed ayagu isu diraan ilaahu ay nabad qaataan ilaahu inay dib dambo colaad iyo qashin iyo qurun uu sa qalbigooda u gelin waxaan leenahay nabadaas ajiiba walaalaha aan maanta dartood halka soo nimin oo nabada qaata war cadaabta ka fogaada sidaasaan leenahay waxaan ku saddexaynayaa war salaadiinta meeshaa joogta nimana wax gelinha iska dhiganina war nabada raadiya war wada xiriira ugaasiya jooga nabadoonaa jooga wax garadaa jooga waxaan leenahay war wada xiriira war nabada raadiya war nabada raadiya xabada la joojiyo runku ay ka maayo waxaan leeyahay laftu nabada raadiya Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho.